حقي أيو كدن بيجي حير كي أي حلبان هذا قار كم بدي سو تشرين تكو صمي يعني إسكوسيت كتان كدورة شوين كسومالي لان محو يهاي هشيس كدح مراي حلبان هذا قلها وكيل هذا حير كاسي كوكا لدوانا كدب سو علين تحير كاسي قلها قورتي دم وحل لهر كيني دونا قلها وكيل هذا مسيسي دا سي أي وركي سو كل ماضي وربيحين تهنن أي نقفل قين دونا قد بداسي waad ku mahadsan tahay daawashada xugugeel fadlan like saar oo sii faafi muqaalada waxa jiray heshiis hore oo ay wada galeen gudoomiyaha golaha wakiilada gudoomiyaha golaha guurtida iyo madaxweyne biixi oo soo gabagabeynayay muranka iyo ismaandhaafka u dhaxeeyay xildhibaanada golaha wakiilada gudoomiye khaliif ayaa u muuqataa isagoo kursigiisa ilaashanaya inuu dabaqay heshiiskii uu la galay madaxweynaha iyo gudoomiyaha golaha guurtida jamhuuriyadda Soomaaliland kasiyo ha heerka isku sidkitaanka doorashooyinka ee muranka ka dhixdhaliyay xildhibaanada golaha wakiilada inuu meesha ka saaro kadib muddo uu xidhnaa golaha wakiilada ee jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa saaka dib loo furay gudoomiyaha golaha wakiilada Cabdirisaaq Khaliif ayaa waxa uu sheegay in laga heshiiyay khilaafkii ka dhaxayay xildhibaanada golaha wakiilada ee ku kala aragtida duwanaa xeerkii ay qaar ka mid ah xildhibaanadaasi soo jeediyeen ee isku sidkitaanka doorashooyinka jamhuuriyadda Soomaaliland heerkani oo muran weyn ka dhixdhaliyay golaha wakiilada iyo golaha guurtida baa ayaa golaha wakiilada waxay u gudbiyeen golaha guurtida gudoomiyaha golahaasi Mr. Saleeban Maxamuud Aadan ayaa dib u soo celiyay heerkaasi isla markiiba isagoo duuduuban hase ahaatee shir gudoonka golaha wakiiladuna way xoreen markii uu heerkaasi soo gaaray heshiiska la isla gaaray ayaa ah sida ilo xugugaali nagu soo simeen in xeerkaasi meesha ka baxo kadib murankii iyo kala aragti duwanaanshihii xildhibaanada golaha wakiiladana uu halkaa ku dhamaado waana sababta keentay inuu saaka golaha wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliland dib u furmo gudoomiyaha golahaasi ayaana heshiiskaasi shaaca ka qaaday waxana uu sheegay in laga heshiiyay murankii iyo mismaandhaafkii uu muddada u furmi lahaa golahoodu xildheereyaasha siyaasadda Soomaaliland sida ay saadaalinayaan heerkaasi waxaa la filayaa inaan golaha dib loogu soo celin maadaama oo muran ballaaran uu ka dhexdhaliyay uuna sidaas warkiisu ku dhammaado golaha wakiiladuna heshiiskaas ay wada qaateen uu noqdo mid sii socda oo ay shaqooyinkooda hore ugu sii wataan muranka ragaadiyay muddooyinkii ugu dambeysay doorashooyinka jamhuuriyadda Soomaaliland oo saameeyay golayaasha iyo siyaasiyiinta guud ahaan Soomaaliland ayaa soo dhammaaday golaha guurtida jamhuuriyadda Soomaaliland go'aankii ay soo saareen ee ahaa muddo kordhinta isku sidkan ayaa u muuqday mid lagu kala bixsaday inkasta oo ay xisbiyada mucaaradka ah ee jamhuuriyadda Soomaaliland maalintii shalay ahayd sheegeen inaanay aqbalayn oo ay 13 Noofembar sugayaan hase ahaatee dhinac kale haddii la iska taago doorashooyinka iyo muddo kordhinaha Soomaaliland ee taxanaha ahaa ayaad moodaa inaanay wax cusubi ku soo kordhin iyadoo taa laga aragti qaadanayo ayay u muuqataa jilaayada siyaasadda Soomaaliland iyo kala aragti duwanaantii doorashooyinku inay soo dhammaatay ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TriFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.